golaha wasiirada ee Soomaaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2022-ka mudanayaasha ogolaaday ayaa ah dhammaan golahii kulanka soo xaadiray waxaana guddigii loo xilsaaray ay shaaciyeen in dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada ee Soomaaliland waxaana intaasi ay ku sii dareen in miisaaniyadda sanadka ay u qaybiyeen ilaa iyo dhowr qaybood wasiirka wasiir sacad aad iyo aad baa golo isugu raacay hawshu soo qabtay in looga mahadnaqay taasa ka dalida wax kasta oo ay dhibaato lahayd in la isla wada qaatay mid sabab waa muujinaya codkani aad iyo aad baa mahadsantihiin golo dhammaan wuu isku raacay cid kama aamusin cidilma diidin aad iyo aad baa mahadsantihiin miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe taasoo ka badan miisaaniyaddii 2022-ka boqolkiiba 2.7 guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021-tii hore boqolkiiba 2.9 miisaaniyadda waqti dheer baa laga soo shaqaynayay waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka BFM-ku kaas oranaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaaiqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda taasaanu samaynay marka dambena lagala tashado shicibka baarlamaanka wasaaradaha mid markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada kadibna la geeyo golaha wakiilada taasaanu jecelnahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisa waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qaybta amniga cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaaba inuu mudano abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha UTV-ga city magaalada jowhar